xafladda hadu ballaaran way soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Cadaad oo ayna ka soo qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug qaybaha kala duwan ee bulshada ururada rayidka iyo maamulka degmada loogana gol lahaa soo dhaweynta safarkii madaxweynaha Soomaaliya oo ku maray qaar ka mid ah gobollada dalka iyo midowga Galmudug iyo xarunta baarlamaanka Galmudug oo loo magacaabay in Cadaad ay noqoto ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaad gudoomiyaha degmada Cadaad Cabdullaahi Cabdiraxmaan maan Hussein Tootole oo xafladaani daahfuray ayaa sheegay in maanta kadib Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug waxaan wada qosonahay maamulka Galmudug ee caaway sidii maraya dhusmareeb iyo Quraayl iyo inta ka shaysa waxaan wada qosonahay 2015 ayaa halkan lagu dhisay markii la dhisaayay waxaan wada qosonahay dib badal ayaa laga soo maray cid dhaqaale ku bixisay ma ay jirin oo ka ahayn dadka deegaanka aan degan cid amaankeysa sugeysay ummadii halkaas kugu timid oo 19 ka beelood ka koobneed cid walba wax u dhaxeeyeen waxaa dhammaantood la isugu keenay Cadaado waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ogsoonahay inuu safar socdaal ku yimid deegaankan Galmudug aan ogsoonahay inuu dib u heshiisiin badan ka galay waxaan uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka aan degan tabasho ayay qabeen ay ka qabeen habka wax qaybsiga waxaan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa inuu inta soo laabtay asagii madaxweynaha Galmudug oo airport-ka Cadaado ka soo tageen oo dadka la shileen inay qanciyeen kuna qanciyeen in xarunta baarlamaanka dowlad-goboleedka Galmudug Cadaado ay noqoto sidaasna ummadaana ku qancay haddaba waxaan rabnaa caaway inaan ka guurno awal hore Cadaado waxay ahayd caasimadda ku meel gaarka laakiin caawa laga bilaabay waxaan u guurnay xarunta dowlad-goboleedka xarunta baarlamaanka dowlad-goboleedka Galmudug ayaanu caawa ka bacdi insha Allah u guureynaa qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka soo qayb galeen xafladani oo ay sheegeen in ay tahay xafladii ugu horeysay ee loo dhigo socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku maray qayb ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka maamulada Puntland iyo Galmudug xafladda uu jeedo tahay soo dhaweynta xarunta baarlamaanka dowladda Galmudug oo ah xaruntii hore ee ku meel gaarka ahayd ee Galmudug Cadaado aad ayaan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaa waxaan kaloo soo dhaweynaynaa midnimada iyo horumarka dowlad-goboleedka Galmudug iyo dadka reer Galmudug noqotay xarunta cusub ee baarlamaanka dowlad-goboleedka Galmudug oo baarlamaanku ku shaqayn doono waa soo dhaweynaa waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa socdaalkii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku yimid dowlad-goboleedka Galmudug oo ku xaqiijiyay guul aad u ballaaran dadka reer Galmudugna ay raalli ka ahaayeen wasiirka dawladda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose Cumar Guureeye iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa ka hanbaliyay dhawrkooda xafladdaasi waxayna ku tilmaameen in ay tahay xafladani xus qaran xafladan imaha badan oo quruxda badan way soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Cadaado way nagu marti qaadeen looguna dabaaldegayo looguna soo dhaweeyay looguna dabaaldegayo xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado oo ay ku dhawaaqeen madaxweynayaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug suruntaa dhammaan waxaan horta soo dhaweynaynaa mashaariicihii wax ku oolka ahaa ee intii safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay ku marayeen degmada Galmudug ay dhagax dhigeen midda labaad maanta Cadaado waxay u xafladaynayso waa xoogaa amigu ku yar yihiin alle kuwa kaloo badan lagu xafladayay Cadaado la'aanteed Galmudug meel la dhigo ma aysan lahayn dadka qaar ayaa hadaayo arday aad u qiiraysan markuu yidhi lacag la siiyo iyo inuu hadal la dhaho ka jecel yahay maadaama uu diaspora yahay diaspora weli ma noqonin laakiin soomaalida oo diaspora aqoonin
ayaan dibadda ku noolaa jiray ka bacdina dibaddu waxay noqotay shaqooyinkaygii qayb ka mid ah laakiin aniga oo shaqaalaha ama qof weyn ah weligay hal sano oo socota dibaddu waana noolaa mana iyo qorshaysan Shaafici Shariif Maxamuud Shaafici Sharmaarke Koonfur Galbeed Soomaali TV Cadaado